manaxayaashii nolosha ku gubay waa yeelkii 60 sana jirka ahaa kuwii dilwadareedka u geystay xoolo dhaqatadii ku sugneed warta iyo maleeshiyadii weerartay ceelka Yaqbari Weyne oo kiiskooda maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka yeelatay fadhi qaatay maalin dhan si simanna loogu dhageystay dhinacyada dacwadda ayaa maanta la soo saaray xukunadooda oo isugu jira dil xabsi iyo kuwa dib u helay xoriyadooda xasan buulla isaaq oo ka mid ah horjoogayaasha kooxdii nolosha ku cadaabtay marxuum isaaq daa'uud maxamed ayaa ahaa qofka marxuumka weydiinayay nambarka walaalkiis markii la qabtay si isagana ay u dilaan marka ayada kabiirka ay wadnii sheeg baa walaalka maaji meelee walaalka yuusuf aadan xuseen suuley abshir cabdo xasan made maxamed siid cumar awbiime cumarey iskow maame abuukar daa'uud cismaan liibaan abuukar cumar shiine yuusuf abuukey maamo geedsiib iyo jamaal maxamed qaadi oo ku kala eedeysnaa dembiyada dilwadareed ka dhacay warta cismaan oo qiyaastii 18 kiiloomitir u jirta degmada Wallaweyn noloshana lagu dhaafiyay 12 qof iyo falkii lagu gubay muwaadinka ayaa lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumintii ku baxay gacantooda cali isxaaq guuleed cali yariis fuaad axmed maxamed duqow deeqow cismaan nuunow ciise cabdi maxamed calaan xuseen maxamed qaasim iyo cabdi cismaan maxamed cabdi tuure oo dhammaantood maqanayaal lagu raad jooga ah ayaa iyaguna loo haystaa weerar lagu dilay 5 qof laguna dhaawacay 5 kale oo ay ku qaadeen ceelka Yaqbari Weyne muwaadin si farxun loogu dilay isla Yaqbari Weyne iyo falal kale oo ay kamid tahay jidgooyo lagu dhibaateeyo musaafirka waxaana lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta dadkii ay laayeen Cabdi Fataax Sokorey Gaduudow Daahir Muqtaar Shibow Saalax Xuseen Cali Cabdi Xamiid Cabdullaahi Siidow Maxamed Daahir Cismaan iyo Muslimo Cabdi Kuusow oo kaalin ka qaatay dhacdadii foosha xumeed ee muwaadinka lagu gubay ayaa iyaguna lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah Axmed Saalax Abuukar Qaasim Cabdi Xasan Amiin Abuukar Yuusuf Cali Axmed iyo Cismaan Cabdulla Caliyow ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay dib u siiyeen xoriyadooda kadib markii lagu waayay eedii xafiiska xiraalinta sidoo warbaahintu u sheegay gaashaanla sare Cabdullaahi Abuukar Xasan Shador oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdiraxmaan Gacan warbaahinta qaranka degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose